Ada ayaa ka dhalatay geerida ku timid dhaqtarkii u dhashay Shiinaha kaasi oo isku dayay inuu digniintii ugu horeysay ka soo saaro halista caabuqa dilaag ah ee coronavirus markii ugu horeysay ee uu dilacay shacabka Shiinaha ayaa si weyn uga xumaaday geerida dhaqtarka halka qaarkood ay dawladda ku eedeysay in dawladdu markii hore ay qarisay cudurkani geerida ku timid dhaqtarka Li Weilin waxay horseeday dooda ah in Shiinaha aysan ka jirin ilaalinta xurriyadul qowlka waaxda la dagaalanka musuqmaasuq ee dalkaasi ayaa sheegtay inay bilaabayso baaritaan ku aadan geerida dhaqtarka Li Weilin waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgalaysa isbitaalka guud ee magaalada Wuhan wuxuuna digniinta ku saabsan cudurkan iyo saxaabadiisa shaqada u diray 30kii bishii December ee sanadkii la soo dhaafay booliska ayaa markaasi ka dib booqday guriga waxayna ku amreen inuu joojiyo digniintaasi maadaama ay mas'uuliyiintu doonayeen in la qariyo warka ku saabsan caabuqaasi cusub coronavirus ayaa hadda galaafay nolosha in ka badan 636 ruux una soo riitay dad xor u dhaafaya 130,000 oo reer Shiinees ah Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star.